السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعن ورنسان صاحب المال كسوات جبتاني وسيو البوضنا ومغليسان وحد كسور دبعتان برامشك فلنقين دا سياسة دا وحليدان وكاليسيتو سهادو قد قيستان وغانا دا بطان وربعين دا ستي تدبعت كان نوحان انو كوكوسو قد مدونا هاد دا برامشك وعد كل قيسو دونتان كنا فلنقين دونا حالتي وقدم بي سياسة دا صوماليا يسيدو كلي ورركي وقوا وينا يتدبعت كان دعي وعن كورو مرينا سفر كي رئيس الوزراء جمهورية فدرالك الصومالية محمد حسين روبلي اي جوبلان وحو كدغن يحي برامج كالبيغ وبرامج كفلنقين دا السياسة دا ايان ان كوكو سوق مدونا ساحب بيالو وات كودو جيسد دونتان وحاك لاد مغل دونتان وار ان كوكو هنا فلنقين دا السياسة دا مدحوين اهدو لود قبلات كير شبه اللي علي عبدالله حسين علي قود لابا ايا تطبات كان ديبو قصو اللابتي مغالة دا عاسمة دا هي مغدوشو كد ديب سفر شاقو او ويسو كوجو غي مغالة دا وطن كاسي التركي عاسمة دا هو برامج كه فلنقين تسيا صدى يعني نكوجو سوق بيد دونا ساحب يارو وتكون لقي صدى دونتان وعقلت مغل دونتان الشركة يجوه ريوغلا وزيرة الدولة قبلت كير شبل له أو إيش سوق لقوا قبته مجلة بلد وين أي واحد يبيه لقى هذين وانا نكوجو سوق بيد دونا برامج كه فلنقين تسيا صدى وحد صدى كله مغل دونتان وانا نكوجو إن ساحب يار برامج كه رئيس وزراء الجمهورية الفدرال كسومالي يا وكيل لقى سعودي بيش عالم كوه حاول كلام وكلا قاته مجلة عاصمة ده هي مقدشو أريمة الدور شو يكاي واحد يبيه كقب صومي ayaa looga hadlay waan idin kugu soo gudbin doonaa waad ku dhageysan doontaan falanqaynta siyaasadda waxa kale oo maqli doontaan waan idin kugu soo gudbin doonaa howlgallo uu hoggaaminayay wasiirka amniga dowlad goboleedkan hirshabeel leh oo ka dhacay magaalada beledweyne iyo duleedkeeda ayaa barnaamijka ku dhageysan doontaan falanqaynta siyaasadda aan idin kugu soo gudbin doonaa hadii uu rabaqar qadar waxaad sidoo kale maqli doontaan isla wakhti wasiiraha oo gaaray magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalkana waxa uu tababar ka furay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka todobaadkan kaasi oo ay qaadanayeen garsoorayaal maxkamadeed barnaamijka falanqaynta siyaasadda ee 48 ayaa idin kugu soo gudbin doonaa qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku dhageysan doontaan barnaamijkan oo aan soo saaray halkan idin kala socodsiinayo dhanka kaamiradana saaxiibkay mahadaarkay uu ka qaabeynayo waxaynu ku bilaabaynaa magaalada beledweyne iyo sidoo kale shirkii golaha wasiirada dowlad goboleedkan shabeelle oo halkaasi ka dhacay ka horse waxa halkaasi gaaray wafdi wasiirra ah oo isagu uu hoggaaminayay wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedkan shabeelle waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhaweeyay maamulka gobolka Hiiraan kan degmada beledweyne qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka iyo saraakiil ciidan waxaana intaasi kadib loo galbiyay halkii ay ka degi lahaayeen magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaana markii halkaasi ay gaareen ay kulamo gooni gooni ah la qaateen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkaasi ama dowlad goboleedkan shabeelle yuusuf axmed hagar dabageed oo isagu kulankaasi looga hadlay arrimo dhowra dhinaca kale waxaa isla maalintii ku xigtay dhacay shirka golaha wasiirada dowlad goboleedkan shabeelle oo looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo arrimaha bani aadanimada oo dowlad goboleedkan shabeelle in badan oo ka mid ah ku soo noqnoqday gaar ahaan xaaladda fatahaadeed ee ka dhalatay fatahaadda wabiga shabeelle uu ka sameeyey qaybo ka tirsan gobolkan shabeellada dhexe dhinaca kale haddii aynu eegnana madaxweynaha dowlad goboleedkan shabeelle yuusuf waa cali cabdullaahi xuseen cali guudlaabe ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ah ee muqdisho waxaana ku soo dhaweeyay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka soomaaliya wafdigii uu hoggaaminayay madaxweyne cali guudlaabe waxa maalmihii dambe ay ku sugnaayeen magaalada istanbul ee caasimadda waddanka turkiga halkaasi oo kulamo kala duwan kula qaadanayeen mas-uuliyiinta dowladda turkiga oo ay kala hadlayeen xaaladaha guud ee dalka gaar ahaana arrinta hirshabeelle gaar ahaan arrimaha gargaarka oo dhibaatooyin kala duwan ay ka dhasheen waxaa madaxweyne cali guudlaabe xuseen uu sheegay in safarkiisa waddanka turkiga uu muddo badan qaatay islamarkaana mas-uuliyiinta waddanka turkiga uu kala soo hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin sidii hirshabeelle ay u heli lahayd gargaar bani aadanimo iyo mid caafimaad maadaama hadda labada gobol ee Hiiraan iyo shabeellada dhexe ay yihiin kuwa intooda badan dhibaatooyin kala duwan ay u geystaan fatahaadda wabiga shabeelle ay ka geysato qaybo ka mid ah maamulka shabeelle mas-uuliyiinta sharafta badan ee xilalka kala duwan haayo bulshooyinta gobolka banaadir qaybaheeda kala duwan saraakiisha ciidamada qalabka sidoo bahda saxaafadda iyo guud ahaan inta ka soo qayb gashay soo dhoweyntan qiimiga badan waxaan ku salaamaa salaamta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacda salaam aad ayaad u mahadsan tihiin waa ka mahad celinayaa runtii idoo xilli aroorho hore ay tahay sida mugga leh oo dareen kale oo weynaynta lahoo qiimiga badan aad ii soo dhoweyseen aniga wafdiga ila socdo waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin anna waxay ii leedahay dareen gooniya waxay ii leedahay mud ilaalinaya in xilligaas hore aroortaa dadka la dhibo ma jeclayn aad iyo aad aad u mahadsan tihiin muddo koobanaan jiray dalka turkiga howl aan u jiray howlihii aan u jirana si guulay ugu soo dhammaadeen mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad aad u mahadsan tihiin hawshaad sheegteen oo baaxadda leh
ama bilowgeeda meesha dowladnimada laga soo bilaabay sida uu professor Dalxa sheegay ama howlahan kaleentoodo isdaba yiilo lahaa oo dowlad iska guud ahaan wax waajib la isugu lahaa heeday waxa dhimana ilaahay guulha noogu dhameeyaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantiin sida mugga leh oo xaqiiqda aadka u ballaaran aan gooniyo xaqiiqdii waa ka dhowraayay xilligan imaanaya xataa dadka xaqiiqda uma sheegin hadda dadku saasigaa dadkaygii yahay xilligan ku soo beegana iyaga ogay xaqiiqda waa ka ilaalinayay in xilligaas hore aroorta dadka la dhibo ma jecleyn aad iyo aad u mahadsantihiin muddo koobanaan jiray dalka Turkiga howlaan u jiray howlihiin u jirana si guulay ugu soo dhamaadeen mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad u mahadsantihiin hawshaad sheegteen oo baaxad leh ama bilowgeeda meesha dowladnimada laga soo bilaabay sida uu professor Dalxa sheegay ama howlahan kaleentoodo isdaba yiilo lahaa oo dowlad iska guud ahaan wax waajib la isugu lahaa heeday waxa dhimana ilaahay guulha noogu dhameeyaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantiin sida mugga leh oo xaqiiqda aadka u ballaaran oo madaxweyne Cali Guudlaabe Xuseen ayuu kaasi ahaa isla todobaadkan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa ka dhacay kulan ay yeesheen ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wakiillo ka socday beesha caalamka waxaana looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin waxyaabihii ka qabsoomay shirkii 27-kii May magaalada Muqdisho ay ku kala saxeexdeen madaxda dowlad goboleedyada dalka maamulka gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo gabi ahaantood marka la soo duubo la isugu yidhaahdo golaha wadatashiga qaranka waxaana kulanka markii uu soo dhaaday kadib warbaahinta la hadlay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macallimo oo falanqeyn dheeraada ka bixiyay waxyaabihii kale ee shirkaasi looga hadlay Ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu maanta la kulmay wakiilada beesha caalamka waxa ugu horeyn ra-iisul wasaaraha warbixin uu ka siiyay arrimaha doorashooyinka iyo horumarka laga gaaray iyo kulankii ugu dambeeyey ee ay yeesheen golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ku celceliyay oo uu u xaqiijiyay wakiilada beesha caalamka in doorashadu ay ku dhici doonto waqtigoodii isla markaana uu xoogga saari doono arrimaha muhiimka u ah sida arrinta qoondada haweenka sidoo kale waxa uu sheegay in uu guddigii ay shaqo bilaabeen golaha wasiirada ee uu magacaabay dowlad goboleedyada ee arrinta gado oo ay hadda bilaabeen inay la kulmaan cuqaasha Muqdisho ay ka bilaabeen sidoo kalena ay tegi doonaan sida ugu dhaqsaha badan meelihii ay quseysay iyagoo wadahadala samayn doona ugu dambeyntii wakiilada beesha caalamka hadla iyagana waxay sheegeen inay dhinacooda ay garab taagan yihiin dadaalada uu wada ra-iisul wasaaraha isla markaana ay gacan ka sii doonaan sidii doorashada ay waqtigeedii ugu qabsoomi lahayd guddiga farsamada ama kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ra-iisul wasaaruhu magacaabay madaxa qaranka ayaa waxa ay soo bandhigeen howlihii ilaa hadda u qabsoomay iyo xeerarka doorashadu ay mari doonto iyo waxyaabaha qorshaha sidoo kale waxaa aada loo ammaanay oo iyana la hambalyeeyey guddigii shalay ay doorteen guddiga madax bannaan ee doorashooyinka oo iyaga laftooda goobjoog ka ahaa waa afhayeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa dhinaca kale haddii aynu eegno magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka u ah dowlad goboleedkaasi Jubbaland waxaa todobaadkan gaaray ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi wasiirada ah uu hoggaaminayay waxaa wafdigaasi qayb ka ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya wasiirka maaliyadda wasiirka dekedaha iyo kuwo kale oo dhowr ah oo xukuumaddiisa ka tirsanaa waxaa sidoo kale wafdigaasi qayb ka ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa ka soo jeeda dowlad goboleedkaasi Jubbaland oo iyaguna ku jira baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya intaasi kadib halkaas si weyn ugu soo dhaweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale labadiisa gole ee dowlad goboleedkaasi waxaa loo galbiyay halkii uu ka degi lahaa Kismaayo ugu horeynsa Axmed Madoobe ayaa soo dhaweeyay ra-iisul wasaaraha iyadoona dhinaca kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isagana ka hadlay isla maalintaas waxa uu booqday oo weliba markii uu halkaasi gaaray degyada macmalka ah ee magaalada Kismaayo oo ay ka socdaan howlo markaasi loogu adeegayo bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland kormeerkaasi waxa uu ku weelinayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo isagu markaasi halkaasi la gaaray kormeerka markii uu soo hadlay kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka degedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya wasiir Maryama waxaana ay sheegtay in kormeerka uu ahaa mid ku qotoma howlo shaqo ay ka wasaarad ahaan iyadana ay wax badan ka qaban doonaan arrimaha degedaha ee ku aadan magaalada Kismaayo ee xarunta dugmeelgaarka oo ah dowlad goboleedkaasi Jubbaland haddii aan dib ugu soo laabano Hirshabelle dhinaca iyo sidoo kale gobolka Iiraan waxaa ka dhacay howlgallo lagu xaqiijinayay amniga
oo uu horkacay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedkan heer shabeelle axmed khayr waxaana howlgalladu ay ka dhaceen deegaanada galbeedka ka xiga magaalada beledweyne ee xarunta gobolka iiraan waxaana ay ahaayeen kuwa lagu xaqiijinayay amniga maadaama ay soo dhow yihiin doorashooyinka labada gole ee baarlamaanka soomaaliya kalena dhacaya jowhar iyo sidoo kale beledweyne waxaana uu sheegay wasiirka amniga warbaahinta la hadlay in howlgalladan ay yihiin kuwa amniga lagu sugay iyo dhammaan deegaanada dowlad goboleedkan ee shabeellena ay ka socdaan laguna xaqiijinayo amniga doorashooyinka iyo midka shacabka deegaanada kale ee gacanta dowladda ka maqanaya iyagu markaasi la wareegayaan waa sida sheegay aanba hadalka u dhigay maanta waxaan howlgal ciidanka amniga ay ugu safeynayaan deegaanada dhaca galbeedka gobolka hiiraan gaar ahaan magaalada beledweyne aan ku soo aadnay deegaanada hoos yimaada inta u dhexeysa magaalada beledweyne iyo luuqjelow waxaa nagula soo wargeliyey in nimanka shuftada ah argagixisada ah ee cadowga soomaaliyeed ah iyo cadowga ummadda iyo dowladnimadaba ay maalmahan dhaqdhaqaaqay ka wadeen deegaanadan iyagoo dadka reer miyiga ah ee xoolo dhaqatada ah ku dhibaateynaya deegaanadan ayagoo xoolahooda iyo hantidooda banaysanayay si shifo aan sharci ahaynna ugu qaadanayay annagoo ka jawaabeyno arrimahaas ayaan waxaan howlgalkan u sameynay in cadowga deegaanada maalmaha kusoo dhuumanayay looga hortago waxaan ku ammaanayaa saraakiisha ciidanka iyo dhammaan ciidanka qalabka sida ee soomaaliyeed guud ahaan sida ay habeen iyo maalin ay heegan buuxa ugu jiraan inay amniga dadka iyo deegaankaba ay u dhintaan una dhaawacmaan diyaargarowgaasna ay u muujiyeen dadkooda iyo dalkoodan ku ammaanayaa waxaan leeyahay sii laba jibaara guulaha aad gaarteenna waa idinku ammaanayaa waxaan rabaa anoo fursadan ka faa'iidaysanaa inaan dadka deegaanka iyo shacabka ku dhaqan beledweyne iyo deegaanada hoos yimaadaba aan ugu baaqo in ay garab istaagaan ciidanka ammaanka inay ku garab istaagaan xoreynta deegaanada inay ku garab istaagaan muddadii bishii hadda lasoo dhaafay saad la socotaan waxaa magaalooyin ka tirsan ama deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka hiir shabeelle labadiisa gobol shabeellaha dhexe iyo gobolka hiiraan baa ka socday howlgallo loogu sifeynaya cadowga oo ay ka qayb qaadanayeen ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka hiir shabeelle gobolka shabeellaha dhexe deegaano badan oo war ciise iyo ceelbaraf iyo raagaceelle ay ka mid yihiin ayaa gacanta cadowga laga wareejiyey iyo deegaano kale sidoo kale ciidanka dowladda iyo ayagoo iskaashanaya shacabka waxay howlgallo laga sameeyey gobolka hiiraan gaar ahaan degmada buuloburte looga halkaas looga qabsaday cadowga hub iyadoo looga furtay iyo dad dhaawacna looga qabtay dad badanna looga laayay deegaano badanna guulo badan laga soo gaaray oo ciidanka dowladda gacanta dowladda soo galeen maamulka wuxuu diyaar u yahay deegaan walba oo lala wareego in la gaarsiiyo agabyadii dowladnimo haddii ahaan lahayd maamulka iyo haddii ahaan lahayd ciidanka boliiska oo ilaaliya shacabka amnigiisa waana rajeynna insha allah howlgalladaas inay sii socdaan guud ahaan dowlad goboleedka hiir shabeelle ay ka socdaan ilaa deegaanka ugu dambeeya cadowga ay haystaanba oo gacanta soo gali doona dowladda aduu ilaahay raado magaalada muqdisho ee caasimada dalka markan haddii aynu eegnana waxaa kulan ka furay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka baashi yuusuf kaasi oo ay qaadanayeen garsoorayaal maxkamadeed oo isagu kula dardaarmay inay gutaan waajibaadkooda wax walbana ay yihiin kuwa loo baahan yahay gaar ahaana dhinaca amniga haddii aan la helinna garsoor uusan jirin waxaana uu sheegay oo weliba bulshada uu ugu baaqay inay ka shaqeeyaan amniga deegaanada dowlad goboleedyada dalka iyo midda guud ee caasimada dalka u ah muqdisho waxaana dhinaca kale uu tilmaamay inay muhiim tahay in garsoorayaasha ay ku dhaqmaan xeerarka dalka ka jira si loo helo cadaalad oo bulshada ay ugu kalsoonaato garsoorka dhab ahaantii shirkani waa shir aad iyo aad u qiimo badan oo aan rajaynayno in uu ku yeelan doono kaalin weyn dibuhabaynta iyo kobaca iyo hagaajinta iyo horumarinta iyo sare u qaadidda adeega cadaaladeed ee uu garsoorka soomaaliyeed ugu idman yahay ummadda soomaaliyeed ee u shaqeeyo shirweynahani wuxuu daba socdaa shirar hore oo badan oo aynu soo yeelannay oo aynu kaga hadallay hawsha aynu maanta halkan u joogno oo ah dhammaystirka iyo howlgelinta macadka tababarka garsoorka oo kaalin weyn oo wax ku ool ah
oo lama ilaawaana ka qaadan doonaa inay Soomaaliya hesho garsoor hufan oo madax bannaan oo tayo leh oo bulshadu ay ka hesho adeega cadaaladeed ay u oman tahay ay uga baahan tahay. Waxaynu hore uga doodnay macadkan aasaaskiisii iyo bilowgiisii iyo halkii lagu diyaariyey chaartarka maaxdiga aynu maanta rabno inaynu halkan ku ansixino. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaynu qayb ka ahayn oo guud ahaan inta maanta halkan fadhida maalintaana ay fadhiday markii aynu aasaaska u dhigaynay diyaarinta ahdigaas. Ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay markaas macadka tababarka garsoorku waxa weeye garsoorka Soomaaliyeed inuu helo tababaro joogto ah oo midaysan oo ku salaysan shuruucda iyo qawaaniinta uu dalkani leeyahay. Inay noqdaan tababaradu qaar joogto ah si mar walba loo cariyo maskaxda garsoorayaasha iyo howlwadeennada kale ee garsoorka ee dalka. In la sameeyo cilmi baarisyo la xidhiidha qawaaniinta dalka iyo dacwadaha iyo kaysaska ka soo baxaya garsoorka. Taas markaa waxay xoojinaysaa inaynu helo garsoorka aynu u baahannahay. Xaqiiqana waxa ah aasaas iyo buddig iyo saldhig waxa waa dalkan inuu horumaro, dalkan inuu dhaqaalihiisu kobco, dalkan inuu ka baxo faqriga, dalkan inuu nabadgelyo helo. Waxa aasaas iyo buddig waa cadaalad. Cadaaladdiina waxaa gacanta ku haya garsoorka. Waxaa iyadana halkan laga hadlayaa wada shaqaynta garsoorka guud ahaan. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay mar walba garsoorka Soomaaliyeed inay ka dhaxayso wada shaqayn aad iyo aad iyo aad heerkeedu u sarreeyo. Haddii ay noqoto federaalka iyo haddii ay noqoto dowlad goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka federaalka. Kaliya waxaynu u baahanahay inaynu wada shaqayntaasi laba jibaarno oo halka ay taagantahay aynu sare uga sii qaadno oo aynu sii xoojino. Waayo waa hay'adda keliyata ee aan hubo inaanu marna khilaaf soo dhexgelin. Taasna waxaa sabab u ah ma aha hay'ad siyaasadeed, mana saameeyaan arrimaha siyaasadda ee siyaasiyiintu inta badan ay isku hayaan, laakiin waa hay'ad sharci oo ka madax bannaan wax kasta oo siyaasad la xidhiidha oo arrimaha siyaasadda. Taas baa markaa keenaysa in garsoorku uu yeesho xidhiir wanaagsan oo qurux badan. Waxaynu soo baahannay inaynu xidhiirkaasi sii xoojino. Waxaynu u baahannay inaynu noqono daweeyayaasha khilaafaadka siyaasiyiinta u dhexeeya. Taas baa laynooga baahay. Waxaynu u baahanay marna inayna innaga ina saameyn wax kasta oo arrimo siyaasadeeda oo siyaasiyiinta soo kala dhexgala. Waayo waxaynu kala nahay laba waaxood. Waxay ka shaqaysaa arrimaha siyaasadda, waxaana waxay ka shaqaysaa arrimaha sharciga iyo qawaaniinta iyo cadaaladda. Marka waxaa keliyata inu isku khilaafi karnaa laba maxkamad isku khilaafi karaan waxa weeye waa sharciga, yani waa xukun ay maxkamad soo saartay oo ta ka sarreysa ay buriso. Inta la isku khilaafi karaa waa intaas. Ta ka hooseysana waxay u hoggaansan tahay marka maxkamadda ka sarreysa xukunkii iyadu soo saartay marka ay buriso sideeday ugu hoggaansantay. Marka runtii farxad weyn ayay ii tahay, waana waxyaabaha aynu kaga duwanahay dalka intiisa kale. Ka waxaa laynaga rabaa inaynu dadaalkaas insha allahu tacaala aynu sii limin laabno shanta maalmood aynu halkan joognana aynu runtii isku dayno inuu sida ugu fiican aynu uga faa'iidaysano, isla markaana uu inaga soo baxo chaartarka ugu wanaagsan ee uu yeelan karayo macad tababar ee garsoor. Waxaana ballan qaadaynaa inaanu ka garsoorkii federaalka ahaan inaanu ka shaqayno garsoorka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo inuu helo tababarka iyo tayeynta uu u baahan yahay haddii ilaahay ka dhigo. Maxadkan waxaanu rabnaa inuu noqdo maxad ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed, uu leeyahay garsoorka Soomaaliyeed oo ay ka shaqeeyaan dad Soomaaliyeed oo u shaqeeyo dad Soomaaliyeed. Marka cid kasta oo taageero ka geysanaysa oo gacan naga siinaysa oo nagu kaalmeynaysa macadkaasi inuu hana qaado cagiisa ku istaago, waxaynu rabnaa inuu meesha ay nooga soo baxo manhaj midaysan oo dhammaystiran oo lagu tayeeyo laguna tababaro garsoorka Soomaaliyeed. Marka shanta cishaynu halkan joogno, runtii waxay noo taalla hawl weyn oo ku xidhan yahay masiirka garsoorka Soomaaliyeed. Haddii marka aynu maskaxeen isku geyno, si fiican aynu u toojino, aynu inagoo maskaxdeenna iyo qalbigeenna iyo jirkeenna oo qaybsanayn aynu shanta cisho kaga shaqayno, runtii waxay noo soo bixi doonaa waxaynu ayno oo ummadda Soomaaliyeed iyo garsoorka Soomaaliyeed dhammaantood waxtar u yeelan doonaa. Waa aad iyo aad u anfici doonaa.
waanan ku kalsoonahay kagoonaashiina waan ku kalsoonahay rabitaankiina waan ku kalsoonahay aqoontiina waan ku kalsoonahay sidaa diyaar ugu tihiin inaad wax ka geysataan garsoorkan Soomaaliyeed inuu cagihiisa ku istaago ugu dambeeya maxkamadda sare ee dalka Yukaasi ah Baashi Yuusuf Gudaan intaas ayaan jeclaan inaan ku hakiyo barnaamijka falanqaynta siyaasadda aniga Cumar Guuxa soo saaray halkan idinkala socodsiinaya kaamirada waa saaxiibka ARK inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan kiisaxigana waxaan idinkaga tagaynaa isma dhaafno